warmurtiyeed muqdisho 3da November 2020 mar kale ayaa maanta oo taariikhdu tahay 3 bisha 12aad 2020 waxa shir isugu yimid beelweynta mudulo shirkan oo ay ku daah furayaan kuna shaacinayaan golaha horumarinta danaha mudulo shirkan wuxuu dhameystir u yahay shirarkii koow shirki dhacay 3 bisha August ilaa 6 bisha August socday 2020 kana dhacay mawduuca macalin Nuur Maxamed Siyaad shirweynihii lukuna magacaawnaa shirweynihii wada tashiga qowmiyadda Mudulood ee go'aamadii ka soo baxay oo ka mid ahaay golahan iyo cidda marjica u ah shirka ku xigay 2017kii bishii 8aad August 2020kii shirki ka dhacay hotelka Durban oo ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka Mudulood go'aankana looga gaaray tirada golahan iyo habka oo u imaan doono ama loo soo dooran doono kan 3aad waa shirki ka dhacay Royal Palace 15kii bishii October 2020 shirkaas waxaa lagu iclaamiyay qaybinta iyo dhameystirka xubnaha golahan taas oo waafaqsan sidii horay loogu ballamay ama loogu heshiiyey mar kale maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2020 ayaa beelweynta Mudulood waxay isugu yimaadeen shirkan si ay u soo gebagabeeyaan hawsha golahan hab dhismeedkiisa iyo shuruucdiisaba oo ay ku xusan tahay mandaytka ama mandaatada taas oo halkan lagu faahfaahiyey iyadoo ay ahayd ujeeddada shirkan in lagu soo afjaro laguna iclaamiyo laga bilaabo taariikhda uu shirkaani qabsoomay ee kor ku xusan in golahaani si rasmi ah ay qaateen mas-uuliyaddii hoggaamineed ee qowmiyaddan sida ku xusan shuruucda u deggan golaha iyo guddiga marjicaba ay ku ansixiyeen waxaa mar kale la is-xasuusinayaa oon dib u malicsanaynaa warmurtiyeedkii shirkii 15kii bishii October 2020 ama 2020kii kaas oo ahaa sida soo socota in beelweynta Mudulood wixii shirkan ka dambeeya u astaysatay una dooratay golaha horumarinta dalaha Mudulood inay u xaqiijiyaan difaaca dabagalka iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha dhaqanka xallinta khilaafaadka beesha dhexdeeda iyo maamul u samaynta gobolka Banaadir ayagoo la kaashanaya qaybaha bulshada arrintaas u wakiilatay 2 in golahaani si ugu dhaqsi badan xariir la sameeyaan bulshada deggan gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleed shacabkan dhibaatada ka saara 3 waxaa loogu yeerayaa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhigaha ka furaysan rabitaanka bulshada deggan gobolkan 4 wuxuu warmurtiyeedkani cambaareynayaa go'aanka meelka dhaca ah ee guddiga doorashada qaranka ay kula kaceen dadka ka soo jeeda gobolkan Banaadir kuraastoodii doorasho oo la geeyey shabeellada dhexe iyadoo ay ahayd in loo qaybiyo kuraastaas 2 gobol maadaama
أي عذية ياش يلو عذية يلو عذية يهوبا كسو جيدان لبداس قبل وحالوه يرى يا شعب كدقن قبل كان إنا يؤديار قروبان سيدي لو يقليل لها مرلبات دورة قبلات أي أيهو مامول كذا لسان نمبر كالليحاد وحالوه يسينا يا طمان بلشدة صومالية أي تنعالم كبر إن قلها أن أيهين هي أدى كلية أعيد من إن يكون هذا الشو أفك بالوينتا بالوينتان وكيل بيغذنا كتهاي وحاشر كان لغو دورتي هجان كي قلها وقدومي كي هاي لنا ولا في السنة هاي وميديو أرك دونتو عبد القادر يلحو دكتور عبد القادر يلحو عقاية قولنا أوكي هاي دكتور يوسف حاجي محمود قدومي كحيانك كواد أوكي هاي عبد القادر معلن أحمد لباد أيان حسن حاجي وقدومي كحيانك لباد سدحات أما قدوم يوكو حيانك سدحات محمد معلن نور تاكو فهو دنبايستي قبل قبل وحا قدقى مرجع مدلول مهات بلاران أسو جيدين يان قدقى فرسمدا وأسو نبر أذيقى دجنت شروعه إيها بسماتك وقلوه كشقين دونه ونرجعين يا يعني إن الله سبحانه وتعالى أفضل ذيو هوش حلوس الله إدمغي كوهرنو IBS بانك غوب كستا يغور كستا أدقو استعمال يا IBS موبايل بانكين ديكسو أبليكيشن كا واستعمال ديك IBS موبايل بانكين سيادو استعمال أبليكيشن كا فلن كلسو دا جوجل بلاي أما بستور كا كوخر IBS موبايل بانكين كدبنا جوجي انستول سياد ولسو دكت أبكا هذا بك استعمال تليفون كا قا أدقيد IBS بانك